daawada iyo halku soo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe share gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxweyne farmaajo oo hal arrin darteed u lumin rabo maamulidda hawada sare ee dalkeena soomaaliya ee diyaaradaha islamarkaasina la doonayo in dib loogu celiyo haddii aan arrimaha soo socda la samaynin farmaajo khayre oo lumin rabo arrinta hawada sare islamarkaasina caqabad xooggan ay ka jirta halkaasi farmaajo khayre oo luminaya hawada sare ee maamulkiisa magaalada muqdisho loosoo wareejiyey tan iyo markii ay lasoo wareegtay musuqmaasuq xooggan ayaa kasoo baxaya daawadayaal dowladda federaalka soomaaliya ayaa walaac ka qabtay in mar kale lagala laabto maamulka hawada soomaaliya oo 30 sano kadib dhowaan loo soo celiyey dalkeena soomaaliya magaalada muqdisho axmed macalin xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa sheegay in dowladda soomaaliya maamulka hawada lagala noqon doono haddaan si deg deg ah loo ansixin sharciga duulista rayidka oo haatan ku jiro gacanta aqalka sare ee dalkeena soomaaliya maareeyaha ayaa xusay in sharcigani ay dowladda soomaaliya ugu xayiran tahay waxyaabo badan oo dalka wax u tari lahaa mar uu waraysi siiyey warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya 13-ka bishan waxaa nairobi ka dhici doona ayuu yidhi sharci looga hadlayo hawada soomaaliya annagoo ugu horrayn nala weydiin doono sharcigii duulista hawada ayuu yidhi axmed macalin xasan baarlamaanka soomaaliya ayaa 4-tii bishan ansixiyey sharciga duulista rayidka ee hawada soomaaliya wuxuuna maareeye axmed ka codsaday aqalka sare inay si deg deg ah u ansixiyaan sharcigani maadaama laga yaabo inay keento in soomaaliya lagala noqdo maamulka hawada sare hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya ayaa hadda soo saartay lacag 22 milyan ah sida uu sheegay maareeyaha wuxuu intaasi sii raaciyey inay soo saari doonaan 50 milyan haddii la ansixiyo yiri sharcigani hadda hor yaallo aqalka sare dowladda soomaaliya ayaa dhowaan lasoo wareegtay maamulka hawada sare oo muddo 30 sano ah laga maamulayay dalkaasi kenya islamarkaasina dowladdii hore xasan sheekh maxamuud ay si dirqi ah arrintaasi u bilowday islamarkaasina ayagoo meel fiican u marayso ay farmaajo iyo soo daba qabteen islamarkaasina gudaha ay keeneen si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka waxaa laga doonayaa inay si weyn si deg deg u ansixiyaan aqalka sare dhinaca kale barakac xooggan oo ka socda gobolka laamu ee dalka kenya qaar ka mid ah shacabka degan gobolka laamu ee gobol xeebeedka ku yaala dalka kenya ayaa bilaabay inay u barakacaan magaalooyin yaryar oo ku yaala nawaaxiga laamu barakacayaasha ayaa bilowday maalin kadib markii ay kooxda al-shabaab ay weerartay saldhiggii militariga maraykanka halkaasi oo ay ku leeyihiin halkaas oo lagu dilay 3 ka mid ah shaqaalaha maraykanka islamarkaasina qalqal geliya shacabkii aagaas ku noolaa goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka ay ku guurayaan tuulooyinka u dhowdhow garoonka diyaaradaha ee bandobay iyagoo ka baqaya inay weeraro kale dhacaan oo in laamu ay ka dagaalamaan ciidamada ammaanka iyo dagaalyahanada al-shabaab ee ku dhuumaalaysanaya duurka u dhow booni ayaa la yidhi canab xaaji oo ka tirsan golaha deegaanka laamu ayaa sheegtay inay dadka dareemayaan cabsi saa'id ah balse waxay tilmaamtay in ciidamada ammaanka ay wadaan dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa weerarada al-shabaab ayaa la yidhi dadku cabsi ayay qabaan waxay ka guurayaan magaalooyinka iyagoo u guuraya tuulooyinka u dhow laamu sida hindi sinabio mokowe iyo kawsara cabsi xooggan ayaa jirto balse amniga aad ayaa loo adkeeyey ciidamada militariga waxay qabanayaan shaqo aad u wanaagsan ayay tiri master canab axadii al-shabaab ayaa weerartay saldhigga maraykanka ee dowladda militariga ee maraykanka ee ku yaala laamu waxayna halkaasi ku gubeen dhowr diyaaradood ka hor inta aysan isaga bixin saldhigga ciidamada maraykanka iyo kuwa kenya ee halkaas ay ku lahaayeen taliska maraykanka ee afrika marka lasoo gaabay loo yaqaano africom ayaa warbixinta ay soo saartay ku sheegay in 3 qof lagu dilay saldhigga ay ahaayeen shaqaale maraykan ah oo 2 qandaraasley halka sidoo kalena la dhaawacay 2 qandaraasle ka ah xaaladoodana ay halis tahay ayaa la yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka saldhigga la weeraray agtiisa oo deganaa oo hadda guri u guuray tuulada hindi oo 5 kilomitir u jirta laamu ayaa yidhi haddii dadka ay weerari karaan uu yidhi militari oo ay leedahay saldhig militari oo ay leedahay dowladda ugu awoodda badan adduunka maxaa u malayn kartaa ayuu yidhi dadka caadiga ah anigoo kale ee kuwaas aan waxba huba haysanin inay weerari karaan way sahlantaha uu yidhi inay annagana dilaan balse dadkii weeraro yidhi saldhig maraykan ah uma daahayaan ayuu yidhi shacab waxaa jooga uu yidhi saldhigga saraakiil militari laakiin dadka soo weeraray
waa og yihiin ayuu yiri saraakiil joogto markastana way soo weerarayaan ayuu yiri ma doonaysid halis macquul maahan in lagu qabto adigoo ku dhex jiro saraakiil ayuu sii raaciyay hadalkiisa tan iyo markii al-shabaab weerar ka soo qaadeen axaddii kenya waxay xoojisay ammaanka gudaha iyo weeraraha gobolka iyo hareeraha gobolka lamu oo ah xuduudda la leh soomaaliya si kastaba ahaatee ururka al-shabaab ayaa ku faantay islamarkaasina sheegtay inay khasaaro waaweyn gaarsiiyeen dowladda maraykanka dhinaca kale maraykanka oo duqeyn isdabajoog ah ka wada jubbooyinka ee dalka soomaaliya islamarkaasina doonaya meel kasta oo shabaab oo ku leh xaruma inay si ba-an u baabi'iyaan ciidamada maraykanka ayaa duqeeyay goor dhaweed fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanada caanoole ee hoostaga degmada badhaadhe ee gobolka jubbada hoose sida warka lagu sheegay sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada kumandooska xoogga dalka soomaaliya ee howlgallada deegaanada jubbaland ka wada duqayntan lamid ah ayaa saraakiisha sheegeen in laga fuliyey xero ku taala degmada jamaame ee gobolka jubbada dhexe oo ay ku tababaranayeen ururka al-shabaab islamarkaasina halkaasi juf laga dhigay waxaa sidoo kale ay ciidanka duqeeyeen saldhig al-shabaab ay ku leeyihiin degmada jilib oo ka tirsan isla gobolka jubbada dhexe oo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab waxaana lagu burburiyey saldhiggii al-shabaab ee ku lahaayeen halkaasi sida saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen islamarkaasina saraakiil badan oo ururka al-shabaab halkaasi lagu baabiiyey gaashaanla dhexe xasan maxamed ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka kumandooska soomaaliya qeybta jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in goobaha ay duqeymuhu ka dhacday lagu gaarsiiyey al-shabaab khasaaro xooggan islamarkaasina dukum daakum laga dhigay saldhiggii iyo wixii halkaasi hanti ay ku haysteen iyo qalab ay ku haysteen duqeymaha isdaba joogga ah ee al-shabaab ay looga geysta gobollada jubbooyinka ayaa kusoo aadaya xilli saddex maraykan ah oo ku jiro askari lagu dilay weerar al-shabaab ee ku qaaday maalmo ka hor saldhig ay joogeen ciidamo maraykanka ah oo ku yaalla gobolka lamu ee dalkaasi kenya si kastaba ahaatee tan iyo weerarkii kenya ka dhacay islamarkaasina lagu baabi'iyey dad badan islamarkaasina diyaarada lagu gubay ayaa ciidamada maraykanka waxa ay bilaabeen inay weeraro cid iyo dhul ah kusoo qaadaan fariisimaha al-shabaab ay ku leeyihiin jubbooyinka iyo shabeellooyinka islamarkaasina la doonayo maalmaha soo socdo in ay si weyn u baacsadaan ciidamada al-shabaab meel kasta iyo saldhig kasta ay ku leeyihiin deegaanadaasi inay halkaasi duqeymo xoogan geystaan si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo dabin doonaa daawada nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey cala sida subscribe saar oo laagta saar dhinaca kale sacuudiga oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo soomaaliya ay ku jirto sababta maxay tahay taasi ayaa lasoo shaaciyey sacuudi carabiya ayaa ku dhawaaqday dhismaha golo kooban oo 8 waddan oo carabi iyo afrikaan ah ay xuduud badeed la wadaagaan badda cas iyo gacanka cad islamarkaasina ay sacuudi ku jirto boqorka sacuudiga salmaan ayaa qaabilay wasiirka wasiirada arrimaha dibadda ee masar jordan eritriya yeman suudaan soomaaliya iyo jabuuti magaalada riyaad wuxuuna ugu hambalyeeyey aasaaska golaha axdiga golaha cusub islamarkaasina saxiixa halkaasi kuwada dhan yihiin intii uu socday kulanka wasiiradu waxay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada xuduudda la leh badda cas si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee sacuudiga wasiirka arrimaha dibadda sacuudi carabiya amiir faysal bin farhaan ayaa sheegay inay danaynayaan in xaaladda gobolka ay noqoto mid degan oo aysan sii kicin mushkiladaha adduunka ka jira ayaa lagu yidhi soomaaliya ayaa meel muhiima kaga taala labada marin ee gacanka cadan iyo badda cas waxaana muuqata in loo lanka juqraafiga siyaasadda ee ka jira gobolka inuu ka dhigi karo meel aada muhiim u noqon karta dalalka carbeed marka laga reebo adiri istaraatiijiyadda ahaa halka soomaaliya ay ku taalo si kastaba ha ahaatee boqorka ayaa soo dhaweeyey in heshiiskan ay wadagalaan dowladahaas islamarkaasina si weyn usoo dhaweeyey halkaan iga daawanaysa waa calan sida meeri warar kaloo xiiso badan ayaa noo soo socday.